xidhnaato ku xidhnaato cunto dhar iyo cabitaan laynooga keeno dibadda. haddaba sidaa daraaddeed haddaynu nahay ummadda Somaliland kasoo 31 sannadood oo aynu xor ahayn oo laakiin aanaynu aqoonsi caalamiya helin mana noqon doono ummad xor ah ilaa iyo inta aynu nolosheenu ku xidhan tahay cunto dibadda inooga timaada. mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelahay in aan waxoogaa isdul taago oo aan eego duruufaha nololeed ee haatan ina haysta ama jira ee khatarta ku ah nolosha bulshadeena. sidoo kale waxaan jecelahay in aan hoosta ka xariiqo xilka iyo mas-uuliyadda la ii saaray wasaaraddan horumarinta beeraha ee ay duruufaha fara badani ku xeeran yihiin iyo doorka aanu ka qaadan karno anigoo kamcays haysana shaqaalaha wasaaradda ee howlkarka ah. waxaynu la wada soconnaa inuu sicir barar badan jiro, shidaalkii qaaliyoobay, adduunkii xidhay, nin kastaa wuxuu haystay. haddaba haddii aanaynu ka tashan oo wasaaradda beerahu aanay hormood ka noqon inaynu cunto inagu filan soo saarano, waxaynu noqonaynaa dadka ugu horeeya ee rawaxaya ama cunto la-aani ku dhacayso. sidaa daraaddeed kow, marka la eego sida nolosheenii dhammaan ay ugu xidhantahay 95% inaynu waxaynu cunayno, waxaynu xidhanayno, waxaynu cabbayno, aynu soo dhoofino, wax kasta oo aynu cunaynana ay noqdaan waxaynu ka sugna dabadda. marka la eego kororka ay dadkeeni korayaan oo ay badanayaan oo weliba 75% ay yihiin dhalinyaro ka hooseysa 30 sannadood. marka la eego lacagta adag ee dalkeena dibadda uga baxda ee 100 milyan ah ee sanad kasta aynu ku soo iibsano cunto iyo dhar aynu xidhanno, inagoo og in kaydka raashinkeenu ee qarankeenu leeyahay uu aada u yar yahay, kaasoo guud ahaan ummadda Somaliland ku fillayn xataa bil ama 2 bilood. inagoo ka warqabna abaaraha soo noqnoqonaya iyo roobabkii yaraaday, taasoo sababaysa hayaan iyo barakac ballaadhan oo dadkeenii beeraha beerayay ama reer miyigaha ay u soo hayaamayaan magaalooyinka waaweynaa. inagoo la soconna isbeddelka cimilada oo cimiladii ay isbedelayso oo ay yaraanayaanna roobabkii khataro badanna ku geedaaman yihiin xoolaheennii iyo deegaankeeniiba. marka la eego colaadaha iyaguna horcaya ee adduunka daafihiisa ka horcaya oo ay ka mid tahay tan ruushka iyo Ukraine iyo saamaynta xun ee ay ku yeelanayaan dunida, gaar ahaan xagga dhoofka cuntada, wax soo saarkii beeraha iyo weliba maadooyinkii bacrimada beeraha oo yaraanaya ama gabaabsi ah ama aanay dhoofinayba, iyadoo ay jirin qorshe qaran iyo isku tashi bulsho oo la xidhiidha sidii aynu dalkeennan wax uga soo saaran lahayn oo cunto inagu filan aynu la soo bixi lahayn. arrimahaas oo dhami waa kuwo khatar ku ah jiritaankeena nololeed, dal kasta iyo dad kastana, sida inagoo kale ee aanay soo bixin ama la soo bixin tacabna gelin dhulkooda. arrimahan oo dhan waa kuwo wasaaradda horumarinta beeruhu soo kordhinayso mas-uuliyad gaarana iyo culays shaqo oo dheeraadana aniga iga saaran. sidaa daraaddeed waxaan farayaa ama aan dirayaa 3 fariimood. fariin waxaan u dirayaa xukuumadda iyo dowladda, fariin waxaan u dirayaa maalqabeennada Somaliland, fariinna waxaan u dirayaa shicib weynaha Somaliland. fariintan xukuumadda u dirayaa waxa weeyaan inaga oo ka duulayna duruufaha nololeed ee sii adkaanaya haatan ka jira dunida oo dhan, weliba isbeddelka ku yimid hirdamka xagga siyaasadda iyo amniga bulshada caalamka ah. 2,
innagoo si cad u og siday nolosha bulshada jamhuuriyadda somalilan gebi ahaanba u qabatintay ee ay ugu xidhan tahay in wax kasta oo ay cunayaan ama cabayaan ama ay xidhanayaan inay ka soo dhowstaan dabadda. waxaa lagaba maarmaan ah in aynu la nimaadno qorshe qaran oo la xidhiidha sidii aynu ummadeenna dalkeenna ugala soo bixi lahayn cunto ku filan nolosheenna. 2 in kor loo qaado lana tayeeyo awoodda shaqo iyo shaqaale iyo tafulineed ee haatan ay leedahay wasaaradda horumarinta beeruhu, taasoo xagga miisaaniyadda, xagga aqooneed iyo xagga agaba laga kabayo, priorityna la siinayo ama muhiimad weyn si ay dabadeed wasaaraddu u beegsato ama u beegsan karto gudashada xilalkeeda qaran ay uga mas-uulka tahay qaranka somalilan. fariintan maalqabeennada u diraya waxa weeyaan ganacsatadeena waaweyni waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan oo ay lagu soo xidhmaan daneeyaanna bulshadooda oo ay la yimaadaan qorshihii iyo hal abuurkii aynu horumarin lahayn wax soo saarka beeraha iyo cuntadaba. fariinta shacabka aan u diraya waxa weeyaan waynu ognahay heerka ay marayso qiimaha maciishadu saamaysay oo ay maanta aynu awoodi kari la'nahay inaynu maciishadii iibsano. sidaa daraaddeed waxaan shicibka farayaa in loo jeesto in noloshii kor loo qaado oo qof kasta fariintan dirayayahay inuu beerto daaraddiisa, walowgiisa iyo beertiisaba annagoo ka caawin doona. gabagabahaan anigoo wakiilanaya gargaarka allah, anigoo kaashanaya aqoonta, khibradda, waayo aragnimada ay shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeruhu leeyihiin, waxaan balan qaadayaa inaan wasaaraddu si karti iyo firfircooni leh u gudan doono xilkaa shaqo ee laysoo igmaday iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee aan uga wakiilahay qaranka somalilan. ugu dambeyn, shaqaalaha howlwadeennada wasaaradda waxaan ballan qaadayaa in aan idinku hogaamin doono waayeelnimo, hufnaan iyo dulqaad. idinkana waxaan idinka rabaa oo idinkula dardaarmayaa inaad kordhisaan juhdigiinii iyo dadaalkiinii aada la waday wasiirka maxamed cismaan oo halkii kasii badisaan. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.